uso dhowaado wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida mediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadland nala joog oo subskryb saar qaybta in youtubeka dowlada federaalka soomaaliya ayaa hawada ka celisay ha diyaarad wafti etoobiyaan ahay u siday magaalada hargaysa isla markaasina kala wareeg ayaa ka dhacday khilaafka dowladda federaalk soomaaliya iyo etoobiya ayaa hawada isku shareeray إتوبيا وحا إن أي هولي هيدي بدا سي وضطو وحي نسمينا يان شرير واوين إن أي كو قبطان مغالة ده هرقيسا هسا دولة تلاب عروس قادي شعب كسوماليا ده أيا سيوين سو دويي دولة دا فدرالك سوماليا ايا ماانتا قادة يتلاو علوس او كدا ناح دولت دي دا او غور دويد او ماانتا اهد هوا دا سوماليا كعليسي ديارة دي توبيا ان شيغين حفيز کا دا اي مغارة دا مقدشو ورر کا ايا شيغي او کا سو بحي حيا دا دوليس تا رايت کا سوماليا دا فدگيدو يا دا مقدشو تاس او دي بو علسي ديارة داني او وفدي دا توبيا ناحي او سيد دا اي مغارة دا هرگيسا اي عاسمة diyaaradda ayaa ugu dambeyn ku laabatay magaalada adisaba oo markii hore ay ka soo kacday sida uu xaqiijiyey maareeyaha hay-adda duulista axmed macalin oo la hadlay shabeelle t v axmed macalin ayaa sheegay in weli kiiska ay ku dhex jiraan balse waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda ay waday dad muhiim u ah somalilan ayna dib ugu celisay magaalada adisaba wa, waan celinay diyaaradda waxayna dib ugu laabatay adisaba wa, waxay ahayd v i b ayuu waraysi ku sheegay axmed macalin wafdiga etoobiyaanka ahi ayaa la sheegay in so Somalia, ay shir uga qaybgeli lahaayeen magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan sida wararku ay sheegayaan go'aankani ayaa durbo waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan waxaana soo dhaweeyey dadweynaha soomaaliyeed si weyn u bogaadiyey tallaabada dowlada soomaaliya ay qaaday si kastaba arrintaani ayaa sare usii qaadaysa xiisada udhexaysa soomaaliya etoobiya ee ka dharatay heshiiska badda ee adisoba kaas oo ay diidan tahay dowladda federaalk soomaaliya ummadda soomaaliyeedna aad uga soo wada horjeysteen hadaba waxaa laga yaabaa in hay-ada duulista hawada ay e mar kale soo saarto digniino ama mamnuucid ku saabsan gebi ahaanba diyaaradaha dalkaasi etoobiya xataa inay soo caga dhigtaan maamulka somalilan hawada soomaaliyana gebi ahaanba laga mamnuuco جيستا كلا وحا غور مجالا مغالا ده هر جيستا كسو وفدي كسو دولة دي توبية كاسي او ساكا اللي عليا ديارة دي ايلا سو عدين سيدا آن كينا هورا كشيك ساكا اهد مركي هوا سوماليا دي دي ده سوماليا لغا عليا ديارة دي ايلا ده هاي توبية ايرلانيس او لسو وفدي غاني كدي مركي دولة ده فدرال كاي شيك ان ايسن سن رقصد او حيسن ان اي استعماش هوا سوماليا hase yeeshee wafdigii itoobiyaanka ahaa ayaa ugu <laughs> dambeyntii koordhoweed ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada hargeysa amarka lagu celiyey diyaaraddii hore ee wafdiga la socdaan oo ahayd v i b ayaa kasoo baxay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada muqdisho سيدا موقع توفتيجي إيتو بيا كالسعودي ايا هل كاسي ديارات كالي كاسو قاتي وحانا سو بحا إن وفتيجاني اي حكومة دا أبيي وصو ديرتي الرمال هشيسكي بوري اي صومالية سكستوها ماليا سيكستوها آهاتي وارر كاقار إن وفتيجاسي اي سو قاتي ديارات شعب ايه او ركاب سارنايين سلمر كاسينا دو ماليسي غلين ايه قدها مغالا دهار جيسا كدب مركي آن باهيني أبابك لغه هلا يقبدها مروكان كأهي وحا صوب بحي ويلال صوماليات أو أدولا يدل كاسي مراكو إسلام مركاسي نشيغي إن قبديه هل كاسي لرقيسيي لغانات إيغي أو دولار أو أنا شروط لسعونين ويل صوماليات أو براها بلشد صوفة ديستي أيا وحا أو يري وحان أسعونا دل كاسي مروكو labaatan dhallinyaro soomaaliyeed ayaan nahay halkaasi ayaan kasoo guursanayna ayuu yidhi wiilkaani oo sheegay in sidoo kale laba kun oo dollar oo qarash ah lagaa rabo ayuu yidhi isbuucyo ka hor ayay ahayd markii aan tebinay abka laga helo gabdhaha marokaanka muslimiinta ahay oo guurdoonka ahay islamarkaasina daacadka ah haddana waxaa soo baxday dhalinyaro soomaaliyeed inay halkaasi u socdaan amaba ay isku sheeg sheegayaan in halkaasi la rakiisiyey ayagoo doonaya in gabdhahaasi quruxda badan ee marokaanka ahi ay soo guursadaan sidoo kale markii aan tebinay muuqaalkaasi ama abka laga helo boqollaal dhalinyaro soomaali ah ayaa nagala soo xiriirtay beeskayna qaybta imbukiska islamarkaasina ayagoo dalbanaya in abkaasi la siiyo intii aan ka gaarno abki ayaan siinay amaba aan u faahfaahinay hase ahaatee weli dhalinyaro badan ayaa na soo weydiinaya maalin kasta oo dhahaya abka gabdhahaasi marokaanka ahi ayaan u baahan nahay hadda waxaa soo baxday markii aan tebinay kadib dhallinyaro soomaaliyeed inay u duulayaan dalkaasi morocco qaarkood ayaa qurbaha ka imaanaya amaba way isku sheegeen dhallinyaradii soomaaliyeed waxa ayna ku andacoonayaan in gebdhihii soomaaliyeed ay qarashaadka guurka aad u qaaliyeen ayagoo dhahaya guurkayga waxaan rabaa meharkayga intaasoo kun oo doolar dahabka intaas ayaan rabaa waa inaad ii dhigtaa arooska ugu weyn hoteellada dalka soomaaliya gudihiisa amaba dibadda intaba wiilashaani ayaa waxa ay leeyihiin gabdhihii soomaaliyeed qaali ayay ka dhigeen guurka hase ahaatee gabdhahani morokaanka ahi cadcad quruxda badan xuralcaynta dunida loo mooda laba kun oo keliyah ayaad bixinaysaa halkaasna waad ka guursanaysaa laakiin wiilasha guurdoonka ahi ee dalkaasi morocko u socda waxaan u sheegaynaa inaysan magaalooyinka isku mid ahayn sida magaalooyinka waaweyn rabaad iyo kaasabalaanka gabdhaha jooga waa gebdho il baxsan oo la jaanqaadaya gabdhaha yurubiyaanka ah maadaama intooda badan gebadhii oo muslimad ah isurwaal wadato madaxana u bannaan yahay islamar ahaantaana laga yaabo qaarkood inay garamo wataan amaba dhargaagaaban ay wataan haddii aad shabakaas ku dhacdidna ogow gabar xurriyad haysato oo saa u libisan jirtay ma soo celin kartid laakiin tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar oo diinta ay si fiican u haystaan waxaa jira magaalooyin qaar oo aana laga ongolayn gabdhaha inay si fiican isku qaawiyaan habeenkiina laga ongolayn in kalaab ama meelaha khamriga laga cabo ayaa jiro laakiin magaalooyinka waaweyn waxay la socdaan ama sida bariis <laughs> iyo london oo kale ayay u dhaqmaan maadaama halkaasi si fiican faransiiska ay u joogaan isla markaasina gebdhihii gaalada ahaay oo wadamadaas ka yimid soo degaen ay joogaan ay ku dhaqmaan baararka lagu caweeyana ay frii yihiin gebdhihiina ayagoo muslimiin ah laakiin ay si weyn u dhaqmayaan ayagoo dhaqankooda sida gaalada oo kale noqotay marka wiilashaasi waxaa loo sheegayaa in aysan ku kadsoomin arintaasi ay raadiyaan gabdho wanaagsan oo sax ah oo diin haysto isla markaasina xijaaban oodin ku dhaqmaya haddii kale waxay dhihi doonaan waan tagnay oo waxaan soo helnay gebdho aan ku kasaarnay lacag unbaa naga baxday ayay dhahayaan muuqaalkii Mu hore oo aan tebinay waxaa ku jiro shuruudo oo ah in wiilka guursanaya gabar morokaan ahay uusan qabin gabar haddii uu qabana uu ka keeno waraqad cadayn ah laakiin wiilashaani mid kamida ayaa waxa uu leeyahay wax shuruud ah lagugu maxerayo ama labadaas kun oo doolar oo keliya ayaad dhiibaysaa dabcan way jirtaa xujooyin aabbaha gabadhaasi laga guursanaya waa in أكو شيء كت ماشى كت أما شرعي كأجا أما ما أركت ماشى أدنى تهاي أهل كأجا وإن أكو شيء كت سهل لو جبرنا هذي dhibaataysid si ay adiga kuu soo raadin karaan safaaradda soomaaliya ayaa leeska diiwaangelinayaa maadaama soomaaliya ay safaarad ka leedahay haddaba wiilkaani waxa uu leeyahay labaatan dhalinyaro soomaaliyeed ah ayaan nahay oo guurdoon ah waxaan u soconnaa dalkaasi morocko hablihii ayaa la rakiisiyey laba kun oo doollar oo keliya ayaad waxaad ku helaysaa khadiijo qurux badan oo morokaan carabiyad ah ayaad ku helaysaa ayuu taagan yahay hase ahaatee gebdhihii soomaaliyeed waa laga kayliyey xaliimooyinkii soomaaliyeed guurkii khaali ayay ka dhigeen laba kun oo keliya ayaad baxsanaysaa oo gabadhaasi ayaad ku helaysaa ayuu leeyahay kishka kale aan siinayna ayaa waxa ay tahay gebdhaha sida saxda ah guurkooda uu rakiis u yahay waxaa laga helaa gobollada dalkaasi goboladaasi aysan jirin shaqooyin badan guurkana uu ku adeg yahay gabadhana aan si fiican lugu xujaynayni wiil soomaaliya muslima miyaa tahay ayaa lagu leeyahay gabdhahaasna carabi ayay ku hadlaan ingiriiska inta badan kuma hadlaan laakiin wiilka soomaaliyeed ee halkaasi aadaya waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inuu carabigii ama ingiriiskii yaqaano hadduusan aqaaninne waa in uu taranslaydka si fiican u yaqaanaa run ahaantii muuqaalkii aan soo saarnay iyo abkii aan ku soo bandhignay boqolaal dhallinyaro soomaaliyeed oo xataa gobolada dalka jooga ayaad arkaysaa ama dhallinyaro aad u yaryar oo dhahaya walaal noo soo din abkaasi waan u baahannahay oo guurka hablahaasi ayaan u baahan nahay laakiin intaan gaari karno waan caawinay oo waan u sheegnay waxaana laga helayaa abkaasi gebdho asturan oo guurkooda daacadka ah ayagoo garoobo ah iyo ayagoo gebdho ah keliya e kul ke si so ay u baahan yihiin wiilka inuu muslim yahay waddankooda imaan karo oo guursan karo eyna isfahmi karaan ayaan halkaasi ku qornay muuqaalkii aad ayuu u qarxay dhallinyaro badan oo soomaaliyeed ayaa ka faa'idaysatay laakiin hadda labaatameeyo soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya dalkaasi morocco qaarkood qurbaha ayay ka imaanayaan oo si dalxiis ahaan ayay u tagayaan way soo indhaindhaynayaan qof kastoo soomaaliyeed ama dhallinyarada soomaaliyeed ee joogto ee wax ka barata dalkaasi morocco ayaa warbixinnada laga doonayaa qaarkood way wacayaan way dhahayaan gabdhaha intee laga helaa iyo sidaas oo kale ugu dambayntii haddii aad u baahan tahay oo daacad ay kaa tahay guurka wiili soomaaliyeed oo wax ka barta dalkaasi morocko ayaa joogo warayso kuna deg markaa ku degtidne si wanaagsan inaad maaragte u raadisid gabar wanaagsan oo asturan oo haddii aad dootidne dalka soomaaliya ama dibadda aad u kaxaysan kartid